Assalaamu calaykum. Guud ahaan, wadamada khaliidka waxaa ka jira xukuno aasaas u ah qoysas ama boqortooyo. Sidaa darteed waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa 6 qoys ee ugu saameynta iyo awoodda badan wadamada khaliidka. Ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Nambarka koowaad, Aala Sacuud. Aala Sacuud waa qoyska xukuma boqortooyada Sacuudiga, kuwaas oo samaystay boqortooyadani sanadii 1744, waxaana sameeyey Moxamed ibnu Sacuud oo ah wiilka odayga Aala Sacuud oo boqortooyadani loogu magac daray. Qoyskani waxay dhisan yihiin 274 sano, kuwaas oo ugu dambeyntii sameeyey dal la yiraahdo Sacuudi Carabiya sanadii 1932. Reerkani waa kuwo aad u awood badan, saameyn ballaaranna ku leh dunida, khaas ahaan mandiqada Bariga Dhexe. Hantidoodu waxay kor u dhaafaysaa 1.4 trilyan oo dollar. Waa mid ka mid ah qoysaska ugu taajirsan dunida, haddiiba aysan ahayn kuwa koowaad. Waxaa lagu tilmaamaa boqortooyada ugu hantida badan dunida, waxayna ka kooban yihiin ilaa 15,000 oo qof, balse 2,000 oo qof ayaa ah kuwa ugu saameynta badan oo dalkaasi maamula. Nambarka labaad, Aala Nahyan. Aala Nahyan waa mid ka mid ah 6 qoys ee ka taliya 6 imaaradood ay ka kooban tahay Imaaraadka Carabta. Sidoo kale qoyskani waxay dheer yihiin 5 kale inay iyagu yihiin kuwa sameeyey dalka, kuwaas oo leh awoodda ugu sareysa dalka oo ah madaxweynaha. Waxay gaar u leeyihiin imaaradda Abu Dhabi oo ah imaaradda ugu weyn 6 imaaradood ay ka kooban tahay, sidoo kalena caasimadda dalka ay ku dhex taallo. Qoyskani waxay leeyihiin oo ay maamulaan hanti gaaraysa 92 bilyan oo dollar oo ka mid ah 97 bilyan keedka shidaalka Imaaraadka. Dakhliga soo gala waxa uu kor u dhaafayaa 850 bilyan oo dollar, balse hantida u diiwaan gashan waa 240 bilyan oo dollar. Nambarka saddexaad, Aala Thani. Aala Thani waa qoyska xukuma waddanka Qatar oo ah dalka dunida ugu qanisan xagga dakhligiisa dadka soo gala. Dalkaas leh keedka labaad ee gaaska ugu badan ee dunida ayay soo xukumayeen muddo aad u badan, ilaa ay soo gaareen qadarta cusub. Hantidoodu waxay kor u dhaafaysaa 200 oo bilyan oo dollar. Nambarka afaraad, Aala Sabaax. Aala Sabaax waa qoyska xukuma waddanka Kuwait oo ah dal yar oo u dhexeeya Sacuudiga, Ciraaq iyo Iiraan. Dal leh lacagta ugu qiimaha sarreysa dunida, dal leh keed shidaal oo aad u badan. Waxay dalkaasi gacanta ku hayaan muddo 200 oo sano ka badan. Hantidoodana waxay kor u dhaafaysaa 200 oo bilyan oo dollar. Nambarka shanaad, Aala Saciid. Aala Saciid waa qoyska xukuma dalka Cumaan, dalka ugu xasiloon wadamada Carbeed. Dal dhexdhexaadka ah hardanka ka jira gobolka, lehna keed shidaal oo aad u badan. Waxaana suldaan u ah Haathim binu Taariq. Qoyskani waxay sidoo kale xukumi jireen Zanzibar ka hor midoogii Tanzania. Reerkani waxay hantidoodu dhan tahay ilaa 100 bilyan oo dollar. Nambarka lixaad, Aala Khalifa. Aala Khalifa waa qoyska xukuma jasiiradda Bahrain, dalka saddexaad ee ugu yar qaaradda Asia. Dal qani ah oo dadkiisa ay hodan yihiin, waxayna iyaguna mandiqadaasi xukumayeen ilaa in ka badan 250 sano. Hantidooduna waxay kor u dhaafaysaa 100 bilyan oo dollar. Dhammaan qoysaskani waa kuwa xukuma wadamo dhaca jasiiradda Carabta marka laga reebo Yemen. Qoysaskani waxay hantidooda badankeeda ka tabceen khayraadka dhulka ay xukumaan sida saliidda. Waa kuwa aad qani u ah, sidoo kalena maalgelin ballaaran ku leh wadamada galbeedka, taasoo kor u dhaafaysa balaayiin dollar.